munaasabadan oo ahayd mid lagu weeneeyay maalinta haweenka adduunka ah oo dunida inta badan laga xuso 8 Maaj ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Marwada Koobaad ee madaxweynaha dalka Wasiirka Haweenka Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir Gudoomiye Ku Xigeenka Labaad ee Golaha Shacabka iyo xubno kale oo ka socday saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya inta munaasabadan ay socotay ayaa waxaa dadkii ka qayb galay halkaasi hoballada fanaaniinta ay ku soo bandhigeen kaalin suugaaneed oo cabireysay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ay ka qaataan kobcinta bulshada wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Deeqe Yasiin Haaji Yuusuf ayaa soo bandhigtay sharciyada muhiimka ah ee wasaaraddeedu ay ku guuleysatay in la meel mariyo waxa ayna sheegtay in door muhiim ah ay ka qaateen sanadkan in la hormariyo arrimaha xuquuqda haweenka Soomaaliyeed xukuumadda runtii arrimo badan ayay ka qabatay sharciyadii gudniinka midkii caruurta shuruuciye badan ayaa la soo xuriyay sidoo kale national development plan ka tii ugu gaar ah ayaan u diyaarinay haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka sanadkii hore sanadkan sanadkiisii waxaa meesha noogu qabsoomay oo marwada nagala soo qayb gashay ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaf badan shir weyn haween oo isugu yimaadeen ilaa 350 haweena dibadda iyo maaragtay gudaha intaba jooga iyo rag walaalaheen Marwada Koobaad ee dalka Marwo Seenab Cabdi Macalin ayaa munaasabadaasi waxa ay ku sheegtay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo waxqabadkooda Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin kana waayay aragtay yihiin kana dhiifoon yihiin maadaama haatan lagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umar raaca dhimashada caruurta ka yar 5 sano waa inaan khibrad waayo aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhiga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay waxaan dabayaaqadii sanadkan hore aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika iyo culimada sharafta leh u istaagnay inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda waxaana laba magaalo oo aan tagay eeba nagu guulay inaan ururino lacag ku dhow $100,000 oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyo gudiyada hawshan waday gabagabada munaasabadan waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre isagoona ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda ay xambaarsan yihiin haweenka Soomaaliyeed waxa uuna guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalintan lama rabo inaan niraado gabdhahan xuquuq siinayna kaliya lama noolaan karo lana mar tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq kaliya ma ahan xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed waa hilinka horumarkeena waa halbowlaha nolosheenna haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna idinkana waxaan idin leeyahay ha joojina halganka ha joojina higsiga ha joojina horumarka hambal iyo Yuusuf Maxamed Axmed Galmudug TV Muqdisho